السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل معانا ونقصن دا وضيع الكوسو دوادا برنامج كالصماع ليه سياسة دا وهبين والباح ليه دانو كلا انا ننسو قد بينو آلا وحينو برنامج كالكوسو قادنا حالة دا حساسي قاية سياسة دا دالكا قدو بدا عاوة برنامج كالكا قبقن دونتان هدو ايبا كرا لنقضو ايا وحا كمي دا حسن شيخ محمود او فرين ادو علوس كهلي امارات كعربتا doorashada oo si rasmi ah maanta loo gudagalay ee raisul wasaare Roble oo soo saaray war aysan ku farxin Villa Somalia Saeed Abdullahi Dani oo qorsheynaya inuu tago magaalada Nairobi kadibna uu u gudbo mid ka mid ah magaalooyinka aan sida weyn looga taageersanayn madaxweyne Farmaajo maxaad kala socotaa ninkii isku qarxiyay wasil halka uu ka soo jeedo iyo sida halkaasii uu ku galay xog gaar ah yaani idin kaga soo gudbin doona Ethiopiana waxa ay galeysaa marxalad kale xilli hanjabaad culus saacada ka hor uu soo saaray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed hadii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka fro like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin markastan waxa kaaga maadcelineyna sida dhiirigelinta aad inoogu sameeyneyso waa habeenimo ay sii baxayso arbaco qamiis ayaa soo galeysa taariikhduna waxa ay ku beegan tahay soddonka bisha juun sanadka 2022-ka waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin xasaasi ah waxa uu ka helay Imaaraadka Carabta xilli la gudagali doono doorashooyinka waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku wada yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta Danjire Maxamed Axmed Cismaan Al-Xamaadi kulanka ayaa waxa uu ka dhacay hoyga uu Xasan Sheekh ka degan yahay gobolka Banaadir ee Mirnaayo iyadoo wafdiga Imaaraadka ay sidoo kale la socdeen saraakiil sare oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka arimaha doorashooyinka iyo waliba ammaanka iyadoo ay isla soo qaadeen xaaladii ugu dambeeyay ee dalka xagga doorashooyinka tallaabooyinka loo qaaday safiirka ayaa u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu haysto taageerada Imaaraadka Carabta isaga oo hoosta ka xariiqay in Imaaraadka uu mar walba diyaar u yahay garabsiinta saaxiibadiisa siyaasadeed Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha lagu xanto inay taageeraan mucaaradka Soomaaliya maadaama uusan wanaagsanayn xiriirka 4 sano ee la soo dhaafay kala dhexeeyay dowladdii uu hoggaaminayay madaxweyne Farmaajo safiirka ayaa u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Hiil iyo Hooba ay la garab taagan yihiin isla markaana qoraal kooban oo la soo dhigay Facebook-ga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yiri waxaan maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Danjire Maxamed Axmed Cismaan Al-Xamaadi oo hoyga igu soo booqday hoygeyga waxaan uga mahadceliyay kaalinta dowladdiisa ee dib u dhiska Soomaaliya labada dalba waxay leeyihiin xiriir shacab oo soo jireena tani waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero siyaasadeed ka raadsaday Imaaraadka Carabta oo doonaysa in meesha ay ka saarto madaxweyne Farmaajo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si cad maanta u gudagalay ololaha doorashooyinka isla markaana gudiyadii ugu muhiimsanaa tobar u furay isagoona caddeeyay in doorashada cidda maamulaysa ay iska caddahay hadalkaas oo aysan ku farxin Villa Somalia Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa tobar u furay gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gudiga khilaafaadka Ra'iisul Wasaaraha ayaa kula dardaamay gudiyada doorashooyinka in waajibkooda qaran ay u gutaan si daacad ah isla markaana ay dhowraan xuquuqda muwaadiniinta tartamaysa waxaana uu sidoo kale sheegay in iyaguna ay gudan doonaan waajibaadkooda isla markaana ay bixin doonaan wax allaale iyo wixii ku baxaya xagga doorashooyinka isla markaana waxaa tababarka bixinaya khubaro ku xeel dheer arrimaha doorashooyinka waxaana loogu baaqay inay ka fogaadaan musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta Injineer Roble ayaa xusay inaysan jirin wax isbeddela oo lagu sameeyay heshiisyadii horey looga gaaray doorashooyinka isla markaana ay wax walba u fulayaan sida ku qoran heshiisyada isagoo guul u rajeeyay gudiyada doorashada iyo in ay sida ugu wanaagsan u gutaan mas-uuliyadda qaran ee loo xil saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa muujiyay in aad iyo aad ugu kalsoon yahay doorasho wadan ogola in dalka uu ka qaban doono halka Villa Somalia oo loo arko
إن أي إسجديد سياسي دونيسو أي سن كودي رنين إن دور شوين كسيدا لوغو تلقالي لوغو دقالو داد بادن أو درسار ماها سياسة دا سماليا أي وحا يليهين جدول كعصب أي سو سارين غلاها ودا تشيغا قرن إن وح بادن أو كميدا أي سن سور غلاهين إني قبصومان وحانا أوسو بينيان إن حيليغان شقوين بادن أي دالكا يانان إسلامر كانا وقتيغ آدو وكو ميهي هو علوس أصاب بحيس أي واحد موجنيسا إن سعيد عبد الله داني ودمع سينهاي إن وصعدا الكتر النيروبي كدبنا وكدو متكم إذا مقالوين كصوماليا أسيد وين أن لقطع غير سنين مدحينا فرماجو مدحينا دولة قبلات كبدلا سعيد عبد الله داني أي الله في ليه إن وسفرك وكلا بحيو مقالوين كبيدبو كصوماليا النيروبي تضبط كن جديسا ولسي عاد لو موغا وجيت كداني و تغيو سدح داس مقالو بلسي وحاي كسو آديسا حلي جدول عصب او دورشال لصو ساري هذا الهين بدن ايا جرتوا ان لفلانكرو انو سسو شرحو داني مدحوينة الصوماليا سيدا او سمي عبدالله يوسف احمد الله هون حريستي او مدحوينة كاها بدلان سندكي لبادو كون اي افرتي waxay sheegeen in tani ay ku iman karto isbeddel waaweyn hadii dani uu isu soo sharxo xilkan oo dib u dhigi karta hankii farmaajo lahaa maadaama laba daarood ka soo wada jeeda aysan halkaasii ka soo wada muuqan karin siyaasiyiinta aragtida fog leh waxay sheegeen in tani ay ku iman karto in dani uu saameyn siyaasadeed oo hor leh u yeesho isla markaana uu ka heli karo fursad aad u weyn oo taageero ah dowlado ay ugu horeeyaan Saudiya iyo Imaaraadka Carabta oo si weyn u naceb madaxweena farmaajo maadaama dagaal siyaasadeed oo aad u xoogan uu la galay labadan dowladood 4 sano ee ugu dambeeyay halka tan iyo markii uu xukunka yimid Saciid Cabdullaah dani xiriir wanaagsan uu la sameystay labadan dal gaar ahaan Imaaraadka Carabta oo gacanta koobaad uu ka dhigtay ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in la qalqaalinayo Saciid dani in mar uu isku soo sharaxo xilkan isla markaana uu isaga dago xilka maamulka Puntland waxa la sheegayaa dani in taageeradiisa ugu weyn marka laga soo tago Imaaraadka ay jiraan xubno kale oo Soomaali ah oo arintan si weyn ugu taageeraya xog qarsoodi ah oo la baahiyay ayaa muujinaysa magaca ninkii isku qarxiyay wasil iyo waliba beesha uu ka soo jeedo iyo sida halkaas uu ku tagay kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo nafti ahligihii isku qarxiyay weerarkii kooxdan maalintii axad ahayd ay ku qaaday magaalada wasil ee gobolka mudug idaacadda andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay dardaaran uu reebay dagaalyahankii qaraxa ku daafuray dagaalkii wisil waxayna magaciisa ku sheegtay sagaar mahad huro waa huro oo Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaanay cabdullaahi jeeri kaas oo ahaa 28 sano jir Al-Shabaab ayaa sheegtay in ninkan uu ku dhashay degmada rabdhure ee gobolka bakool halkaas oo markii ugu horeysay Al-Shabaab uu kaga soo biiray isagoo 16 sano jir ah Cabdullaahi Jeeri ayaa ka soo jeeda qabiilka Hadaamo ee Beelweynta Raxaween gaar ahaan waxa uu ka dhashay lafta Ligsi weerarkii Al-Shabaab ku qaaday magaalada Wasil ayaa waxa ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ku yimid qaar ka tirsan guriyihii ku yeelay agagaarka goobtii iskoorimaadka uu ka dhacay inta la xaqiijiyay waxaa weerarkaas ku dhintay 25 qof oo isugu jiray dad shacab ah iyo ciidamadii dagaalamay inkastoo Al-Shabaab ay sheegatay 34 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka inay halkaasii ku qaarijeen wisil waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada maamulka galmudug iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ciidamo dheeraada ayaa maamulka galmudug halkaasii ay geeyeen waxaana dagaalyahanada Al-Shabaab ay marar badan u hanjabeen dadka deegaanka oo iska indhatiray in haba yaraatee Al-Shabaab ay deegaankooda maamuli karaan ugu dambeyntiina haddii aynu eegno Ethiopia ayaa mar kale marxalad qalalaasa ah qarka u saaran iyadoo Abi Ahmed uu sheegay ciidankiisa haddii uu u baahdo inay dib ugu laaban karaan gobolka Tigray oo ay qabsadeen mar kale kooxdii TPLF afyeen oo hadlay dowladda Redwan Hussein lagu magacaabo ayaa sheegay in xabad joojintii ay dowladda halkaas kaga dhawaaqday Isniintii loo sameeyay sababo bini aadanimo waa hadalkii ugu horreeyay oo rasmi ah oo uu jeediyay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Ethiopia tan iyo markii Mekelle ay gacanta u gashay kooxaha Tigreega oo si weyn u hubaysan
إثيوبيا وحا أي أبي لهانتهي وير كجاي ماذا شيشاية سوال لحرير الدقال أيو يري ردوان وحانا داد بادن او درسا أرماها سياسة دا أي شيغيان إنو أموقضو أبي أحمد إن قرشيه او كلها دقال كي مكالي فشل حوغان او كسو غاري أبي أيا اللوغات كادي سيدا داد بادن او أرماها ملتريغا كتو قصوصي أي شيغيان دقال كتكريغا محايي لإنها عالم كأيا كسو جيدا هالك كوحاات تكريغو أي تاغيروهو سكيهليان دلالك درس كلاه سيدا سودان او سيوان اوغو كعسان إثيوبيا او بيحرين وين كدسان إيسا وبيغا نايل قدان وانغا انتا برامشكا سوماليا إيسياسة دانتينو ديبوغو كل ميدونو برامشكا كان حيغا نبت قليو